السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. هو كل وراك سن ميل الباد جوكتان هل كان ودنيا تواني فوق كسر دوا هذا برنامج كوبان وأنا وجه اللي دونه ورا الحريرة ودن كإثيوبيا. برنامج كان سكوبا محندير دوغو سارينا حالا ذي ودن بيا ودن كإثيوبيا يدا أو إسبدل ذي إثيوبيا كسر بحية مربع مركا كدم بيسا أي وجه عصبيا لنا يا. تصالة هان تضباد يدي لصور دافي أهد الهين تأغو بادن إثيوبيا كجرتي ولين تاغان وحي أهيد إسبدل كاللغو سميجل إذا مادا غار كيد ديغان ندا وحا قريسي أو حد مالماهن هاد الهين تأغو بادن أي تهي داقال كا أود حي يلع إذا مادا ميلا تريغا إيو كو ديغان كام حارضا كاسي أو مالين با مالين تكادن بايسا سيع وصلانا يا إن كاستو حقو كالدوان أي شيغيان إن ميلا تريغا إثيوبيا أي قولة كالدوان كغارين حوغغي اي لا دغالميين رجل وزراها ودن كايثوبيا ابي احمد علي وحا ودونيا ان ودن كايثوبيا اسبدلدن كدعايا يو قرشياشن اي نقدان كو قيد كدبا هادشا اسغا ان لا ارق سياسيا حزبيسا بي بي وحا ودونيا انو نقدو ميد اوود بدن او اوغوديسو اي كو باهدو دالكا اي ديغانادا كلا دوونا ودن كايثوبيا arintaas waxaad moodaa in dhinaca kale markii siyaasadii la qotomiyay ama siyaasad ahaan looga hadlay in loo dhigay hab qabaail waxa uuna ka soo bilowday kooxda TPLF markii ay diiday ama ay ka hortimid qorshaha ra'iisul wasaaraha Abiy Ahmed si guud markaan u fiirino marka xaaladu maalinba marxalo ayay Ethiopia maraysa hadda meesha ay taagan tahay marka aad fiirisana wa marxalad cusub iyo wajiga cusub oo Ethiopia ay gashay sanadihii la soo dhaafayna marna 2 bilood 3 bilood oo xiriira marka laga reebo dagaalkii 2 sano socday ee waqooyiga ma aysan Ethiopia lahayn marxalad fadhida oo xiriira muddo bilooyin ah oo sida isugu xigta mar walba waxa soo baxay isbeddelo xitaa marka uu dagaalku socday dagaalka laftiisoo maalinba wajiga cusub ayuu la imanay maray deegaanada ku soo biirayeen mar dawladda federaalka la watay mar dhinaca tagreeg la watay mar dawladda shisheeye lagu eedeynay mar caalamku soo faragelin wajiga ayuu lahaa wajiyadaasi kala duwan ee muddadaas Ethiopia ku soo socday wali waxaad moodaa inay taagan yihiin waxa kale to oo iyadana ee jirta deegaanada kala duwan ee wadanka Ethiopia qodobka ugu muhiimsan ee uga goleenahay barnaamijkeenu uu yahay isbeddeladaasi socda hadda waxaad moodaa meesha kaliya federaal la mowqifa la xiriirsan dawladda awaamirta kala duwan ee federaalkana fulinaya xasiloonida iyo nabada iyo kali ayn hawlgalinta dhinaca adeegyada kala duwan ee bulshada laga shaqeeyo u diyaar garowday maamulka deegaanka Tigray dagaalkii marka isweydiin maanta waxa jirta deegaanadii kala tee wadanka Ethiopia dhamaantood xasarado iyo ciriiri iyo culaysi ayaa ka jira aan ka bilowno deegaanka Soomaalida waxa la wada socotaan deegaanka Soomaalida culayska koobaad ee ka jira ee dhinaca xuduudaha ee Oromiya iyo Soomaali dhaxdood ka jira degmooyin kala duwan oo xuduudaha ku teedsan waxa la socotaan gobolka City iyo maamulka deegaanka Canfarta halka ay xaaladi kala marayso iyadana waa la socotaan waxa kale oo hadda ku soo biiray oo maalmahan deegaanka ka jira ciidamada militaryga ahaa ee dawladdu ay u daad gureeyneysay la wareegida xuduudaha maadaama ciidanka deegaanka la kala diray ayay iyadana shacabka isfahmi la yihiin maadaama oo shacabku sanadihii la soo dhaafay ay niyadooda iyo aragtidoodaba ay ka baxday military Ethiopia oo aan garanaynin af Soomaali oo inay isku dhaqan iyo isku diin in badan oo kamid ahayn oo bulshada dhaxdeeda ka shaqeynaya hadda waa is qaadan la iyo qabri daaro wixii ka dhacay wad la socoteen goday wixii ka dhacay wad la socoteen dhacdooyinkaasina meelo kala duwan ayay ka dhacay waxa kale oo jira xogo aan hayno oo sheegaya in deegaanada qaar kood oo dhinaca xuduudaha military waa ay codsanayaan in ciidamo wajigi la dooniba loo yeelee loo dhaafo lagana reebo ciidankii gaarka ah ee deegaanka Soomaalida ayna la shaqeeyaan militaryga wadanka Ethiopia halkaas deegaanka Soomaalidu waana deegaanada ugu carqaladaha iyo dhibaatooyinka yar markii laga fiiriyo xaaladaha iyo xasaradaha wadanka ka jira deegaanka Oromada oo xuduud la leh deegaanka Soomaalida deegaanka ugu weyn uguna dadka badan ee Ethiopia isagana waxa ka jira qulqulatooyin kala duwan ugu horeeyso jabhada Oola oo xitaa wada hadalkii ka dhacay Tanzania
أي يجي الدولة دوسيدا وردوان حسين أو إن لطليه رجل وزراء ودن كيثوبيا أبي أحمد كان مدها جودي وضع هذا الله كوحدة تي بي ألف في الدولة فضل عالك أحدنا استجوا هالقل كان هجامين أي وحوش أي إن ولي أن جوش اللجو كلك عن لكن أي سنجرين وحر مرأ ولا جسم أي وضع هذا الله داس هل كاسمرك عاد في رسو يدنا ديجان كدجال بو ولي كسيجرا يا أرمضو أو لحريرة جبهة دورة مدحينا هالديجان كأرمضة أبديسا وحو دور جركو العليين الديار ويهن وضع هذا لكن ما ضحذا أولا ديار مويهن وضع هذا كان أي دولة دونيسو نمن كأضياء شرقان كأي ما ضحذا ديجان كأرمضو مايهن نمن ديارو فكرة مدايسن أو أرمو أو سياسة إثيوبيا وحلقة بسطة ومايا يدنا مجرتو أو أيكوكا لغيب سيهن هدي أي من نمو لحررتا مامول كديغان كورمادة داد كيسا إيا الدولة ديغان كيسو لعلا هيدي سياسيين تيسا اسبدل بدن أيا لغا دريمي لها ديغان كاس هدنا سيدا سو أي تهي وحاجرة دقالة كالاتو أو نغي لبورانا تسالاهان أدو ودو قيدين أما قبل كاس نمان كاليدا هدو قجيغو كالاتو مرار كالدوان صور نغضي مو يالي يدنا ماها ميل فردي دا لنا عمر كلاقا فيريان أو كلاقايب سنان تمو يالي ديغان كورمادية صومالي دا يكو كلا عرقتي دوهين يدنا ميشي كو جرتا ديغان كورمادو مركا انتاس إيا إنا كلاتو أي كمي ديهين ديغان دا اي درس كيهين وديغان كامحارو دو كمي ديهين عقبادا أي جرى يدنا هالكاس وديغان كورمادو أو جاقادا أغسر ريسان ننكا ماان تا إثيو بيا او جوغا او يهي نن ديغان كاكسو جيدا ديغان كننكا أغسر ريا أي يهين نمن أو داس ماان تا هايست ديغان كامحارو وهو يابا يسوع دجال با سيتو صفول كفول أو جسوع أنا دحية ميليتريكا إذا ما ديجان كأم حارض قار كم إذا يجب هذا فانو إذا أنا كلا ركت دو أنا شخص سياسة إنه جرو أو حالات دوسيدا إتاعي برامج كي كان كوريا أيان إذا كشر رحناي يعني وجه لين حالات هاد ديجان كأم حارض وحكلا تو جرا ديجان هذا بشانقول جمز أما ديجان هذا كلا تو إثيوبيا أما دينا عقلبات كوه جرهان نقدان أما دينا عن كونفور قلبات كوه جرهان نقدان أما وقوي إن قلبات كوه جرهان نقدان ديجان داس يدنا ديجان دن تصالحان جنبلا بشانقول يو شعوب تكونفور جودهان با يدنا لفت هذا جب هذا جرا دلال كلا دوان أن لا أبيل نكد عاية جرود أكتهن سيجارة واحد جرا إسكود عيود ديجان كجنبلا أو كلا تسود السودان يو حدودس ولا سعوتين oo isku dhacyo kala duwan ba marar kala duwan soo laabtay bishaangul gumus alfaqsha suudaan iyo ethiopia wixii ku dhaxeen maray iyadana wad la socoteen oo akii dagaalada halkaas ay ka dhacayeen suudaan inkastoo hadda gudaheeda ay ku mashquulsan tahay hadana deegaankaasna gudhiisa iyo dibadaba qarqalado ayaa kaga imanay deegaanka qanfarta deegaankan soomaalidana dagaal buu kula jiraa deegaankan la yiraahdo tikreegana dewaki aad ogeeyeen inay qayb ka ahaayeen dagaaladii ugu dambeeyay waqooyiga ka dhacay halkaas marka aad fiiriso waxa ku soo baxaya deegaanka kaliya ee maanta xaaladiisu la hubo degantahay inuu yahay deegaanka Tigray kadib muddo 2 sano oo dagaalo ay deegaankaas ka socdeen aqabaadkaasi kala duwan iyo ismaandhaafyada siyaasadeed oo xitaa mararka qaar kood gacan ka hadal gaaraya waa xaalad ay saadaalinayaan dadka arrimaha siyaasada geeska falanqeeya inay muddo ku soo jiri doonto ama ay sii socon doonto Ethiopia xaaladeeduna arintan deganaansha la'aanta siyaasadeed iyo kala qaybsanaantu inay sii taagnaan doonto laakiin waa aragti ay dad gooni ah oo arrimaha siyaasada darsa soo jeedinayaan wax walba waa dhici kara isbeddelka kale to oo maanta aan la filaynin baa dhici kara Ra'iisul Wasaare Abiy Ahmed laftiisa ayaa qorsheyaasiisa la xiriira xaaladda wadanku aysan wali ka joogin intaaba marka aan fiirino isweydiintu waxay tahay Tigray 2 sano oo dagaalku socday markii laga reebo burburka barakaca iyo jabka ku dhacay oo ay qaran dumeen oo ay qaran jabeen 27 sano oo isay doonaan shucuubta Ethiopia iyo dawladdiiba ay ka yeelayeen haddana maanta nimanka kali ah ee guul inay ku naaloonayaan soo arka waxay kaga duwan yihiin maamulada kale madaxweyne ku meel gaara madaxweyne loo magacaabay xaalad dagaal bay ka soo baxeen hormarro iyo mashaariic inkastoo deegaanadooda ka socdaan
haddana waa niman nabad ah iyaga marka waxay noqdeen qolada kaliya ee maanta siyaasad ahaan ay Abiy Ahmed isku soo dhawaanayaan isla soo falgalayaan lagana yaabo in iyaga laftooda ku soo biiristan siyaasada ay ku soo biireen inay wax badan wajiga ama nidaamka hadda ay xaaladda guud ee siyaasada Ethiopia u socoto inay ka bedesho sida ay khubarada arrimaha siyaasada indhaysa sheegayaan tusaale ahaan marka aan fiirino dowlad deegaanka Tigrayga ku soo biiristiisi federaalka iyo qaadashadii ay qaateen nabada waxa ay keentay amxaaro oo dhinac u booday oo dagaal xitaa kala hortagtay dawladdii sidoo kale to Abiy Ahmed waxay siisay calool adeega inuu amxaaro dagaal ku qaadi karo oo dhowrkii sano la soo dhaafay ama ha noqoto xilligii dagaalka wqooyigu socday ama intii ka horeysay ama intii ka dambeysay oo nabada aan wali la qaadanin nimanka garabka iyo gaashaanka uu ka dhiganayay ay iyaga ahaayeen laakiin xaalad kale oo gudaha deegaanka amxaarada waxaa jirta dadku inta badan aysan ka hadlin laakiin iyaga siyaasiyintooda iyo activistiyashooda ay ka hadlaan midaasi oo ah in ay jirto kala qaybsanaan siyaasadeed oo gudaha deegaanka ka jirta waxaa jira niman xaq jirina oo aaminsan in aan Abiy waxba la qaybsanin maamulka iyo cid kasta oo Abiy iyo dawladdiisa la shaqeynaysana la shirqoolo la afgambiyo la dilo taas waxaa tusaale kuugu ah toddobaadyadii la soo dhaafay aakhirka bishii aan ka soo gudubnay waxaa ka dhacay afgambi qorsheysan oo madaxweynaha deegaankaas la doonayay in xilka laga tuuro way suuroobi weyd waxaa ka dambeysay madaxii xisbiga barwaaqo ee dowlad deegaanka amxaarada oo dil qorsheysan intii loo maleegay lagu dilay waxaa kale oo ka dambeysay isku day dilal siyaasiyiin kala duwan waxay taasi dhalisay qabashada mas'uuliyiin iyo dad fara badan oo activistiyaala oo caasimada iyo dowlad deegaanka amxaarada iyo magaalada Gondar iyo meelo kala duwanba ee caasimada ee deegaanka amxaarada ee Bahardar ama Gondar iyo meelo kala duwanba lagu qabtay waxa ugu dambeeyay ninkii laga soo qabtay dowlad deegaan ee aan idhaahdo laga soo qabtay wadanka Djibouti ee ay dowladda Djibouti soo dhiibtay laguna soo wareejiyay ciidamada sirdoonka wadanka Ethiopia yimidna ama la keenay magaalada caasimadda Addis Ababa maalmaha soo socda waxaan idin soo gudbin doonaa barnaamijyo kale oo cusub oo aan uga hadli doono halka ay siyaasadda Ethiopia xilligan u socoto ama isbedello mar kale to giraan wareegsan oo sanadihii la soo dhaafay sidii horeba loo arkay wadamada geeska bariga ee ku soo biiray haddana ay leeyihiin khubaradu iyo dadka arrimaha si darsa waa ay sii socon doonaan maxay yihiin kuwa horta leh ee hadda ay saadaalinayaan halkan ayaad nagala socon doontaan idimkii Ilaahay tan iyo kulanti dambe waa baahda dunida idin leh. Wat maat senti.